بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا شيخ ما يقدر أنت أنك مدام ملك استوى جوكتان كسر دواد برنامج كل أنك السحافي جوا برنامج تدواد لا هو تدواد ولا بحل إذا نقلات كدا وتن ودش كابل جنا لكن السوشيال برنامج كل أنك السحافي جوا حنقوف على خينا هاد بحالة دا صحافة دا مش هي مره سو برنامج كوا حاجة لا خيب جلا داركتان روك هذا صحافة دو أنت بدن فلان خيا وحيابها كجرا صحافة todobaad kan barnaamijka waxaa gala qayb galaya mid ka mid ah wariyaha ka howlgala magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daad oo muddo ku soo jiray saxafada aan falaqeyn doona xaaladda guud ee saxafada iyo waxyaabaha ku soo kordhay iyo waxyaabaha iska bedelay oo qoreen Maxamed Xuseen ku soo dhawaa barnaamijka kulanka saxafiga Muqdisho qaybal Ismaalo ku dhawaa adiga iyo dhamaan daawadayaasha Muqdisho qaybal TV aad bay mahadsan yihiin ku dhawaa barnaamijka waatay markii laga hadlayo saxafad aad bay u dhib badan tahay oo inta badan wariyaha ka howlgala Muqdisho تن آنلاین کوچک گوبل داد، بله هر تا شرایط کوچک که بیهی، وام های صحافت. ارتباط اسم علاوه ماسن تا مرحله بعد صحافت دا مرکل ایجو رنتی مرحله کل دون ایه لذای مرکل ایجو خدا قاب که اشغال صحفیان سومارید گران کو دادیار. waxaan xasuusnaa in sanado badan wadankan uu soo jiray marxalad kala duwan saxafadu ay ka mid ahayd inta badan dadka da'da ama dhalinyarada soo koraya kuna soo biiray saxafada runtii waxaan ognahay in dhalinyarada hadda ka shaqeeya magaalada Muqdisho intooda badan yihiin kuwa wax bartay haddana da' yara markastana u nugul in ay bulshada ay gaarsiiyaan wararka ugu haboon iyo barnaamijyada ugu macquulsan marka la eego dhinaca atiminta marka marxalada kala duwan ayaa soo martay saxaafadu idona ay jiraan marxalada kala duwan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ku shaqeeyeen haddii ay helaan dhinaca caasimada iyo gobolada dalka runtii way kala duwan yihiin sababtoo ah dambaalada Muqdisho kale wariyaasha ku dhiirada inay ka shaqeeyaan waa kuwa inta badan la kulmo marxalada kala duwan oo ognahay in wariyaal badan aan ku weyna saxaafadda kuwa kalena ay ku naafoobeen waa tahay markii laga hadlayo wararka saxaafaddu waxa la hayaa waa sakiin laba af leh dhinac toosanna waa lagu xaqlin karaa dhinacna wanaagsanna waa lagu xaqlin karaa wariyaasha Muqdisho hadii aanu maano kuwa gobolada aan tagi doona dhinaca tababarka waxaarkii sayidada dhowra ku yeelay Muqdisho soo badanayaan TV dhowra soo badanayaan haddana waxa arkaysa inay jirto khibrad yar ee dhanka saxafadda maxaa keenay horta markii la eego saxafadda soo badanaysa ama aadan warbaahin ama aadan wariye ku soo kordhay saxafadda inta badan waxaa jira in warbaahinta kala duwan ee ala TV idaacad iyo website in hadda magaalada Muqdisho si weyn ugu soo bateen wariyashana si la mid ah hadii ay soo batay warbaahinta wariyasha ay sii badanayaan iyagoo waliba xataa ku wada yar inta badan aan qiimeynayn warka maanta saameynta uu leeyahay bulshada uu ku keeni karo maanta hadii aad ay baahiyaan warka saameynta uu keenayo hadda waxaa weydiisa khibradda inta badan ma jiraan ururo saxafiyiin rasmi ah oo maanta tababar siiya wariyasha Soomaaliyeed waa jiraan ururo laakiin ururadaas inta badan ma shaqeeyaan haddii nus joog kale waa ururku ugu weyn laba garab ayaa u kala qaybsan yahay garabka inta badan wariyasha ay taageersanayna ma la arko tan iyo markii doorashada dhacday macallimo la doortay macallimo wariyasha lama kulmin in ku qaar oo isugu yeero oo shir gooneyla yeeshmaale inta badan wariyasha xataa ma yaqaanin qaarkood macallimo marka nus joog kale waxa la leeyahay karaa way ka gaabisay in tababar ay siiso wariyasha mid kale labaad oo ah tababar xumada waxaan leeyahay karnaa maamulada warbaahinta xitaa qayb ay ka yihiin sababtoo ah wariyaha ma kordhiyaan xirfadiisa aqoonaad markii maanta wariye uu xarun ka shaqeeyo waxaa laga rabaa in sanadkii kale laba tababar maamulka idaacadda uu qabto ama TV uu qabto hadda ma jirto inta badan xirfadda wariyaha markuu xirfad leeyahay maamulka uu sanad xirfad leeyahayna waxaa dhici karta in xirfadaha meesha ay kasii socoto marka waxaan dhihi lahaa tababar kala siin ee wariyashana waa in lagu daraa dhinaca maamulka waxaa jira madax qaybiyeedo oo dhinaca idaacadda ama TV-ga ah waxaa jira dad dhibaataysan oo inta badan ku nool Muqdisho inta badan wararkana waxay fiiriyaan dadka oo nugul ama dadka oo wax haysto wararkooda la deeyo taas maxaa keeni karaa la leeyahay wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee warbaahinta Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ma kala qaadaan sababtoo ah danta guud waxay fiiriyaan midda lacagta loo kaliya
sababto aad demanta siyaasi ama qof kale xilban oo shijir qabanayo lacag diiba warkiis ugu horeeya laakiin hadii halka imaadi qof bukaano oo maanta u baahan in warbaahinta ay bulshada soo binagto waxa macquul ah in lagu xujiyo qof kale lacag oo maamulka yiraahdo meeshaan lacag u furtay ee dadalka siin iska bax marka wariyasha laga raba in ay tahgelin gaar ah siiyaan wararka arrimaha bulshada oo inta badan horumarna keri kara qofkan oo ajir keenay laakiin hadda markasto qarax iyo sheegi siyaasi ah yiri hadda markasta baahis sumcadna ma yiri dacwa maashna warbaahinta waxa ku sameeyneysa mid dhaqaale ku raadis waa taa mid xuquuqda wariyal badan oo muqdisho ku sugan xuquuq ma haystaan xarumi warbaahinta ka shaqeynayeen oo halkaysa wariyihii oo morningkii soo shaqo galayo dan galabtii ka baxayo xuquuq aan lahayn maamulkeena ku tumanayo haddii uu qofkaasi naqdana oo la leeyahay qofkan horeba shaqaale ma uu ahayn marka maxaas u celceliya arrimahaas sideese wariyaasha kaga hortagi karaan hadda xarumaha warbaahineed qaarkood waxaa jirta goobo la xaadiro 12 saac subaxnimo qofkaas wariya ah hadduu soo xadiri waayo waxaa laga yaabaa in shaqadiisa uu ku waayo haddana waxaa dhib ah in qofkadan uusan mushaar qaadanin qofkii markaa duusan mushaar qaadanaynin waqtigiina oo imaanaya in ay tahay subax hore haddana aysan jirin xuquuq maalinta oo meesha ku leeyahay ama qadaha ahaato ama quraco ahaato ama quraco ahaato inta badan ma lahan marka waxaas dhan waxaa keena la isdhihi karaa wariyaasha oo inta badan aan tixgelin gaara iska siinin horumarkooda midda labaad wariyaasha ma qabaan maanta ururo gooniya ayga dhexdooda ma qabaan waxaa jirta in ururada kale oo saxaafadda maamulada ay ku tirsan yihiin laakiin haddii wariyaasha dhexdooda ay lahaalahayn urur ay dhexdooda u doodo ma dhicileen waxaa maala isqabsi iyo in meel wax la iska saara meelaha tusaale ahaan oo kale qadda maamulka warbaahinta waxaa laga yaabaa inuu ganacsi u furiyahay marka haddii uu maanta warkii lacag yahay warka wuu soconaa hadduusan lacag ahayn waxaa leeyahay warkan iska dhig sababto waxa waaye meeshaan dhaqaalo furta maa soomaa marka wariyihii xataa marka wuxuu noloshiisa bidaa inuu war lacag raasa soo meesha dhaqaalo ugu helo laakiin haddeyse warka uusan naqaal ahayn oo maanta warbaahinta u baahan tahay warka waxaa dhici karta in horumar dhinaca warbaahineed laga gaaro dalka waa tahay dhinaca shafuufka ama qabaxa dadba sida u yaqaanaan inta badan waxaa lagu aaneeyaa wariyaasha ka howlgala muqdisho waa amberfishin waxaa hoos u dhigay lacagaha shuruurka ah ay qaadanayaan maanta shir jiraed oo kaleeto ama qofaa dulaysanayo muddo ay sugayaan soo lama dhihi kara marka waxay ka mid tahay dhiiditaanka wariyaasha u keenaya dhinaca shararka kale markaan eegno hadda qofkii oo wariyahay waa shaqaale amar ayuu ku shaqeynaya laga yaabay in meelaha qaar ee warbaahinada dalka aan laga ogolayn in sharur ay ka qaataan laakiin inta badan hadda maanta sharur ay qaataan laakiin wariyihii markii lagu xujeeyo war beeleed oo kale ama war siyaasi waxaa keeni kartaa ugu yaraan $300 haddii wariya la yidhaah wuxuu ku qasban yahay inuu warki oo lacagay laakiin haddii maamulkii uu inta shaqaalihii la shiro yidhaahdo war lacaga idinka ma rabi waxaan rabaa meesha news iga baxo war beecaan ma jiro marka waxaan ku dhiirigelinaa inaan lacag qaadan haddii qofka dhiirigelin la siiyo xaqiisin laga soo baxo maanta ma dhacays mina inuu wariya uu ku taxadaro ama uu fikradiisa geliyo inuu lacag qaato marka taasi waa maamulka dhinaciisa aan isleyi karaa sababtoo ah lacagahan oo kale inta badan hadda seminaarada laga hadlayo ama ururada ay qabaan ama hay-adaha kala duwan ay qabanayaan waa laga hadlaa inta badanna ma la soo hadal qaado shuruurka wariyaha uu qaadanayo amar ku siinayo dhinaca maamulka maamulku waa in laga sameeyaa dhinacaas tababar laga seeliraayo inuu haddaa meeshaan warbaahin aad ka dhistay waxaan rabnaa in aad wariyaasha ku dhiirigelin in lacag qaataan marka labada dhinacba waa in dhiirigelin la siiyaa dhinaca wariyaasha dhinaca maamulka ururada xataa qaarkoodu waxaa laga yaabaa in ay maanta qandaraas kusoo galaan inay tababar siinaan dhinaca maamulada iyo wariyaasha haddana sidii la rabo tababar muu siiyaanoo waxaa dhici karta in dad yaroo dhalinyaraha khibrad aan lahayn waa tahay isla su-aashaas oo kaleeto waxaa jirtay barnaamij laga qaybgalo oo kaleeto tubin toos ah oo kale oo shirkad loo sameynayo ama hay-ad duuliya loo sameynayo wariyihii ka shaqeynayay asigoo mushaarka u qaadanaa uu yaraa haddana shaqadaas uu qabanayo laguma tixgelinayo wax lagama siinayo iyadoo maamulkii meesha joogana uu leeyahay xuquuq bad ku leedahay soo arrintaas lama dhihi karo in wariyihii shuruurkiisa ismaaciil horta arrinta dhibaatada weyn ee jirta waxay tahay wariyuhu hadduu maanta wax qabto hadduu abaalmarin heli lahay wax kasta oo sameynaya uu ku dhiirin lahay haddaa maanta wariyihi hadduu uu madaxweynaha soo wareysto waxaa laga yaabaa inuusan heli oo maasinta xataa iska dhaaf in xuquuqdiisa hele
marka hadii markasta wariyasha tixgelin gaar la siin lahaa oo horumarkooda laga shaqeyn lahaa oo xilli kasta maamulka uu ku dhiiri lahaa in wariyasha u shaqeeyo horumarin lahaa waxa horumari lahaa bulshada inteeda kale xataa iskilaaf xataa wariyashii marka dhibaatadu waxay tahay wariyashu dhiirigelintooda ayaa aad u hooseysa inta badanna waa kuwa da'yara waxay markasta ay hami u leeyihiin in maanta ay hawsha ugu fudud ay qaban karaan inay qabtaan laakiin dhiirigelintii maamulka ayaa la sidii karaa meesha ay ka reebanto inta wadamuladu xataa waxawaaye watahay waxaa la furay t v maamul goboleedyo sidaan ognahayna maamul goboleedyada inta badan waa dhexmaro dagaal sida hadda puntland iyo somaliland oo kale wariyaalshu waxay u kala xaqliyeen ayagoo ka tagay xarkiisa xaafadda labadii maamul marka soo lama dhihi karo wariyaashii waxay noqdeen kuwa ka ganacsada horta markaas dhinaca warbaahinta saas loo eego hadda maamulada intooda badan jira dalka jira hadda mid kasta hadda t v ayuu leeyahay iskaba daa idaacadi hadda somaliland oo kale markaa joogto idaacad lagama ogolo waxaa ka shaqeeya joornaal iyo telefishinka qaranka iyo warbaahinta maamulkaas ay leedahay laakiin soomaaliya maamul goboleed ka jira intooda badan hadda warbaahin ayay leeyihiin waxaa laga yabaa in maamulada hal maamulo kale inuusan lahayn t v marka tixgelin waxaa jirta oo ah saxaafaddu in ay ishormariso laakiin wasaaradda warbaahinta ayaa rabaa in ay telecom ku sameyso warbaahinta hadda maamul goboleedoo kale waxaa laga yabaa in radio muqdisho oo kale ama telefishinka qaranka waa af dowladda ku hadla iyagana dowladda ka tirsan yihiin waa in halkaas warbaahin xarumo loo sameeyo oo maamul goboleeda xarumo uu ku yeesho kadibna meesha qolkita laakiin haddii puntland u t v furto galmudug u furto jubbaland furato macnaha waxaa meesha ka baxaysa kalsoonidii dhinaca oo horumarka ee siyaasadda marka warbaahintaas xilligaas waxay isku hooleysaa in warka maamulka bisay tabiso haddii isku dhacaan oo kale maanta o kale isku dhacaan hirshabeelle oo kale ama jubbaland maxay samaynaa warbaahinta labada dhinac u kala xagalinaya taasna macnaha waa dhibaato waddanka marka waxay qeyb ka naqalaysaa in dhinaca saxaafadda xataa lagu kala jijibiyay iska daa xataa arrimo siyaasadeed marka taasna waa arrin oo wasaaradda u taalo runtii inay ka taxadirto wariyaashuna inta badan waa in ay ku dhiiradaan inay waddankooda hogmaraan laakiin waa inay maamullo u kala shaqeeyaan macnaha ma haboono watahay dhinac naaneysa waxaa jirta wariyaal fara badan oo muqdisho ku sugan oo naaneysa la yaab leh la baxa qofku magac naaneys uu samayn karaa haddana waxaa jirta naaneyso aan dadku ama bulshadu aan suurtagal ahayn dacad way soo jooga u ahayd bal naaneysahaas iyo waxaan garanaa bal inaad noo sharaxa ismaaciil horta horena ugu hadal naaneysaha haddana waan eegi doonaa horta waa kuwa soo badanay hadda muqdisho weriye aan halas lahayn ma ka shaqeeyo hadduu ka shaqeeyana waa ilaa afar ilaa shan tiradaas ay gaarayaan hadda naanisihii la koobiyeynayo xataa waa laga tegay waxay noqotay in magacii afaraad ilaa samad iska koobiyey ismaaciil xaaji cabdalla oo kale hadda weriye la baxa gabar magacaasa uusan lahayn hadda heer waxay maraysa xataa weriyihi xataa magaca aabihiis xataa aan la aqoonin hebel hebel markii meesha laga dhamaystiri lahay hebel fantastic maanta idaacaddii magaca aabihiis lagama yaqaan markaasaa waxaaba xataa waalidkii uu niyadda iska gelin lahaa weriyaha maxaa magacaaga muxuu ogan karaa marka iska daa magac la koobiyaad waxay maraysaa in magacyadii aabihii ay lumaan qof magacad la koobiyeysto xataa weriye waxaa arkaysaa magac uusan lahayn xataa oo xaafadda lagu yaqaa magac kale meesha keenayo iyadoo loo yaqaano jiib hebel hebel wuxuu keenaa faarax taas marka maxay keenaysaa in macnaha qofkan oo sameynayo inuu weriyahaas kaa horreeyo magaciisa keenso haddana asiga sumcad dare u tago marka marku meelaa tago oo la kulmaayo dacayda ah maxaa magacan hebelaa la yidhahha magacan maxaa ula baxday magacan adiga laguma aqoonin qofka marka hadda saxaafadda waxaa marka telecom ma lahan maamuladaa la rabaa inay yidhaheen waxay naanisa waxa waaye warbaahintaa laga sii dayna waxaa arkaysaa weriye lacag qaato kale ama wariye shil soomaali ya marka dadka xataa wareysis xataa makuu dhiirinaa tira waa wariye shil soomaali marka waxaa la naanisa soconaayo kale hadda fantastic kale waa shegnaalis oo beella waaye laakiin wariye cash ma maqash ya ama wariye dollar dhibaato waa socod wanaag iyo laafi qurux iyo waxa waaye waa arrin u baahan in laga taxadaro sababtoo ah wariyahan maanta meeshaa joogta maqaabka ma joogaysid korayaadisa waxa kula socda ku dhigaysana ama ku daawanayna waa dad kuwa leefala dad ka hooseeya iyo dad ka sareeya macnaha watahay waddanka waxaa ka jira sidaan ognahay dhibaatooyin fara badana ka jiray wariyaal badanna la jirdilay qaarkood la dilay ilaa hadda ma jirto wariye qof inta loosoo qabto la dhahay wariyaha ninkaana ka dambeeyey hal dilo sidaas iyadoo ay jirto haddana wariyihii xarun uu ka shaqeynayay
maanta hadii uu dhinto ama uu dhaawacmo maalinkaasaa ugu dambeyso wax loo qabto oo wax la siiyo. Sidee marka qofku ugu sii dhiiran karaa in warbaahintaas uu ka sii shaqeeyo? Qofku wuxuu ugu dhiiran karaa horta marka hore inuu sii shaqada ay ka taa daacad. Shaqada uu ku galaya qofka haddii daacad ka tooso u galo inuusan waxba dhibaateyn, shaqsi dhibaateyn ama ururo ausa dhibaateyn wuu ka nabadgelaa. Laakiin qofka haddii uu isleeyahay maanta soo caan baxay oo qofeybal wax ka sheeg manaa dhibaatay ku tahay. Marka waa in maamulkuna kuw loo shaqeynaa waa inuu keenaa bolansi u degsan meeshaan warbaahinta qofkan uu ka shaqgalaayo, in meeshaan qof wax laga sheegi karin, qofna looga fikirin. Hadda waxaa arkaysaa wariye oo inta facebook wax kusoo qora war news leeyahay warkaas waxaa wariya soo qora maamulka xataa ma fahsan shaqadiisa sababtoo ah facebooka maamul maamur maamulka wuxuu shaqo leeyahay website oo kale wax lagu qoro oo warbaahinteeda ah ama yacdaada laga sii daya. Laakiin wariye xataa facebook inta maanta news ku qoray leeyahay wariyahaaga meesha kusoo qora ka buro shaqada waa idan arrinta dhibaato leh. Arrinta oo ah wariyaha la dhibaatay haddana aan xuquuq lahayn taasi kulli horta dalka waa ogtahay xaaladiisa. Ururadani waxay noqdeen kuwa inta badan aan diirada saarin horumarka warbaahinta. Nus joo kale hadda maanta shaqadii loo baahnaa kama soo bixin, maamuladii xuquuq ma aysan ka helin, dowladdu ma aysan inta badan tixgelin saxafiyiinta. Waxaa macquul in goobo gaar laga tixgeliyo saxafiyiinta. Nus joo hadda soo laabto markii dhib dhaco kale wax siminaara ma aysan bixiyaan dhib markuu dhaco ama qofka markii uu dhinto kale waa ku tartamaan. Sababtaas maxay tahay? Nusuj hadda iyo la xaasa su-aal aad isweydiiya horta nusuj ma wariyaasha soomaaliya u shaqeysaa mase wariyaasha dibadda? Hadda wariya habeen maalin la dilay nusuj waxaa kusoo daabacday warqad oo war saxaafadeed oo fenglish. Marka nusuj marka ma warbaahin shisheeye macnaha ayay mas-uul ka tahay mase warbaahinta soomaalida? Hadday soomaali ka tahay soomaalida waa inay ku hasha afka soomaaliga. Laakiin nusuj oo kale waa in awood gaara ay siisaa wariyaasha horumarkooda si maanta dhibaatooyin gaara si macnaha dib aysan ugu soo laaban lahayn. Hadda waxaa arkaysaa in wariyaha dhibaatada dhacayso ururo kala duwan soo hadlaayo oo soomaaliya ka dhisan xataa ama warbaahin gaara ku midoobaano ama ururaha ha sheegtaano aysan aqoonsiin hadday rabaane. Hadda maanta ilaa shan ururo ka dhisan magaalada Muqdisho oo xataa maanta haddii la fiiriyo horumarkooda xataa aan awood lahayn, lagana yaabee in inta badan ay ku fikiriyaan in dhaqaale ka abuuraan. Waatay sidaas iyadoo jirto dowladda khaasatan wasaaradda warfaafinta laftirkeeda soo lama dhihi karo nusuj iyadaa lugu leh oo raali ka ah waxyaabaha sameynaysa dowladdu. Hadda nusuj oo kale markii lisaayay xilligii waxay ahayd xashiiq oo waddanka haystay madaxweyne ahaa dhaqaale ugu badan runtii waa ku baxa si xilligaas la sheegayay qaybna uu ka tahay. Hadda nusuj oo kale waa ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliya nusuj jaalla ka mareeban wasaaradda warfaafinta waa xiriir ayaa ka dhexay dhinaca tababarada. Maanta marka la bixinayo wariyaasha ugu badan waxaa ka yimaada raadiyo Muqdisho ama telefishinka qaranka. Marka dowladdu lug way ku leedahay laakiin ma dareensiiso warbaahinta kale iyo wariyaasha in xiriir toos uu ka dhexeeyo nusuj iyo dowladda. Waa tahay dhinac siminaarada dhaxda hore jirtay oo intaan ku guda jirno warbaahinta siminaar loogu talagalay dumarka inay agaasimyaal idaacadeed ay ku baxeen. Arrintaas oo kaleeto markay dhacdo amaba ay timaado wariyihii idaacadda ka shaqeynayay dareenkiisu uu noqonaa waxay runta keenaysaa niyadjab. Adoo maanta oo kale meesha ribood ay ku qorayaan haddii agaasimo yimaado hoos u dhac ay keenaysaa oo qofkiin wariyaxta niyadjab ay ku keenaysaa. Midda kale warbaahintii oo qofku uu ka shaqeynaya xataa niyadjab ay ku imaanaya sababtoo ah meel loogu talagalay wariyaal ribooda ama dumar loogu talagalay ribood in agaasimo fadhiisto xataa waxaa sharafla u tahay maamulkii warbaahinta. Gudninka fircoonigii oo kaleeta lagu hadlayay Uganda ku dhacay agaasimeelnimana baxay waa sharaf dhaca waaye sababtoo ah waxaa muhiim ah markasto in tigidhada soo gaaraya warbaahinta waa in loo sameeyaa dad kasoo horjeeda musuqmaasuqa. Laakiin taasna waxaa qayb ka tahay musuqmaasuqa sharaf dhacna waa u tahay warbaahintii sababtoo ah qofkan oo director u qoran yahay agaasimi warbaahina kaarka ugu qoran haddana booska wuxuu ku socdaa ribootkii ama looga hadlayay wacyigelintii. Marka xitaa maamulku waa in wax kasta iskala weyn yahay. Hadda maanta kale ururadan oo kale siminaaradii qabaan in maamulada qaar ay taga xataa maaha waa in siminaar weyn oo loo sameeya oo dowladda ka qabgalaysa. Laakiin siminaar looga hadlayay waa maxay riboot in agaasin fadhiisto maaha. Batay shaqada ribootka waa shaqada ugu adag idaacadda ama TV dacad intaad ku guda jirtay warbaahinta oo ribootka ka shaqeynaysa dacadada kuu yabka badneed oo ilaa hadda aad ilaawin dacada la yaabka leheed waxay ahayd maalin waxaan news u aadnay maxkamadda gobolka Banaadir
subaxay aad waxaan ka tagnay guriga hooyinka maxkamada markii shirki jiraada u dhamaaday ayaan soo baxay markaan soo marayna fi Roma ayaa qarax dhacay marka waxaan ka nimid news haddana maxaa yiri qarax oo dhan news ka inta badan baanta ee Soomaaliya ay ishay xoog aad u jecelin marka newskii aan qarax maqanlay waxaan mar qura aan go'aansanaa aan ku badano 15 wariye amala inaan laaban oo meesh qarax ka dhacay aan laaban qaraxna ku dhacay xarunta maxkamaddu aan ka soo baxay xilligaas raas waxa shijir qabanayay afayenka maxkamadigaas oo maxkamada gobolka oo dawladda ah markaas waa laabanay qarax markuu dhacay idan soo celshay waana soo xabadeen kuwa kalena xabadey gudaha ka dhacaysay marka dib aan ku gabanay dhowr jeer marka meesha soo maray ciidan oo iyagana gudaha galayo ciidanka meesha galay iyagana sheegay difaacay markaas waxa loo yimid nin oday oo gaar ah oo hawo taas oo horay wariyashina waa maxamed wax ka qabaysiin warxabada ku dhana luqas gala markaan amarkiisii qaadano luq aan galna gaarigaas qirxay asiyuud gaariga marka taas ay meelaha waxay igu abuurtay meelaha arin kale cusub meena in xataa dadka qaar xataa aysan armaas qayla sala kulmin nin runtii gaari qarax wado saaran oo wadana ku dhahay walaal meeshan ka tag meeshas gal dirbi ay xabada ka gambo macnaha iyadana waa taxgelin waa arin dhacday igu abuurtay marka xataa kuma sii dhiirin xataa ilaan ka tagnay meesha waa sii joognay ilaa galabtii 8 oo kale meesha aan sugnay waxaana rag badan oo mas-uuliyiin oo maxkamada ka tirsan oo meesha laga soo dood guraynayo runtii taas ay igu dhib galeed meelaha dhacdooyinka weli waxaad naga daawanaysaan muqdisho cable tv barnaamijka kulanka saxafiga oo si toosa idinkaga imaanaya idinana keena social barnaamijka toddobaadkan waxaa kala qaybgalaya mid ka mid a wariyeesha soomaaliyeed ee kahowlgala muqdisho kuna guda jiray muddo dhowr sano ah maxamed xuseen dacad waxaanu isla soo gaarnay qaybihii dambe maxamed dhacdooyin badan waad la soo kulantay oo aad soo aragtay khibrad waad ka qaadatay hadda wariyeesha ku guda jira saxaafadda iyo kuwa raba hadda inay soo galaan maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa horta baaq ka sugo horta markii aan saxaafadda baranayay inta badan qofka wariyaha oo saxaafadda baranayo uu ka duwanaay dad ardada kale iskuulka sugan amaha bartaano english ama carabi waxaan xasuustaa in xilligaas dadka lagu caburinayay in maalinkaas ka soo qaato shaati feereysan kubabuuda u dhexa soo xirto haddana waxaa arkaysaa wariye saxaafadda dhaa jira kubadda cas wato marka waa dadtina daruuftana waa jirtaa laakiin waxaa fiican mar kasta in meelaha wariya oo horumar sameeyo ka duwan yahay dadka kale meelaha marka waxaan soo jeedi lahaa in wariyaashu ay mar kasta ku fikiraan in ay maanta ay wax horumara ay waddankooda u keenaan sababtoo ah in maanta la raadiyo kale ma ahan shir ka dhacay muqdisho odayaal shiray war-saxaafeed soo baxay in rasmaan newsku wuxuu ka mid yahay waxa ku jiraa arrimaha bulshada marka waa in wariyo oo deerad saara arrimaha bulshada si horumar u gaaro ta guud ahaan daawadeel halkan kusoo gabagabaynaa barnaamijka kulanka saxafiga oo si toosa idinkaga imaanayay muqdisho cable danlakeena social barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah ismaaciil xaaji cabdalla oo ahaa ka qayb galay barnaamijka maxamed xuseen dacad oo ka tirsan wariyeesha ka howlgala magaalada muqdisho oo duubistii kamermanada faraha fudud isco iyo yuusuf iyo farsamadii cabdiqani tani intaa dib dambe ugu kulmi doonno waa baahda barnaamijka kulanka saxafiga oo idin leh soomaaliya nabad